iyadoo la filayay in maalinta bari ee 25ka bisha June 2019 ay si rasmi ah uga bilaabmaan magaalada Nairobi ee caasimadda oo ah wadanka Kenya wadahadalo u dhaxeeya masuuliyiinka socota Somaliland iyo waliba Somalia ayaa war saxaafadeed ay soo saartay hay'adda Central for Humanitarian Dialogue oo ka mid ah hay'adaha fududeeyay suurtagalinta wadahadalada ay isugu yimaadeen labada dhinac ee Somaliland iyo Somalia ayaa sida war saxaafadeedka ku qoray masuuliyiinta ka qayb galaya wadahadaladaasi waxa ka mid ah dhinaca Somaliland masuuliyiinta uga qayb galaya wadahadalada ayaa kala ah Captain Cabdi Rodol maareeyaha hay'adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland Ambassador Basha Awil safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Kenya dhanka Somalia xubnaha u matalaya wadahadalada la filayay in maalinta bari ay ka dhacaan magaalada Nairobi ee caasimadda oo ah wadanka Kenya waxa ka mid ah Cabdi Sattar Geelle agaasimaha madaxtooyada Filo Somalia Dr. Hassan Umar iyo waliba Dr. Nur Diriye sidoo kale war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay xubnaha beesha caalamka ka socda ee ka qayb gali doona kulanka wadahadalada u dhaxeeya Somaliland iyo Somalia ee la filayo in maalinta bari uu ka furmo magaalada Nairobi waxaa ka mid ah Ambassador Alexander Rondos oo ah wakiilka midowga Yurub u qaabilsan geeska Afrika Mr. David Corbella oo ah la taliyaha siyaasadda midowga Yurub u qaabilsan geeska Afrika Mrs. Isra Kohodar oo ah professorka jaamacadda Bukanti gaar ahaan kulliyadda siyaasadda iyo waliba xiriirka caalamiga ah Dr. Jeffrey Baikin oo ka socda sanduuqa horumarinta Mareykanka ee Soomaaliya Mr. John Steven la taliyaha safiirka safaaradda wadanka Sweden ay ku leedahay Soomaaliya Ambassador Dr. Maxamed Guuyo oo ah u qaabilsanaha arrimaha igad ee Soomaaliya Ambassador Olgan Bakar oo ah u qaabilsanaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka Turkiga sidoo kale waxaa ka qayb galaya Master Stuart Brown oo ah wakiilka dawladda Ingiriiska u jooga xafiiska Hargeysa ee Somaliland sidoo kale waxaa ka mid ah Master Tariq Gowdry oo ah agaasimaha arrimaha siyaasadda iyo dhexdhexaadinta xafiiska Yunsom sidoo kale war saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay ajendaha la filayo in maalinta barita lagaga hadlo kulankaasi ay isugu imanayaan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxyaabaha la iskula soo qaadi doona waxaa ka mid ah kow waxyaabihii carqaladaha ku yeeshay wadahadaladii hore sidoo kalena in dib loogu qiimeeyo waxyaabihii muhiimka u ahaa ee ka soo baxay shirarkii hore ay yeesheen labada dhinac laba in hoosta laga xariiqo siday ahaayeen xaaladihii Somaliland iyo Soomaaliya waqtiyadii u dambeeyay iyadoo si gaar ah labada dhinac loo eegi doono saddex in laga doodo isbeddelada geeska iyo waliba qadiyadda ku saabsan arrinta badda cas afar in lagaga doodo kulankaasi sidii dib loogu qiimeyn lahaa habsami u socodka wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya shan in qaabka ay rabaan labada dhinac in loo dhexdhexaadiyo in la eego qaabka ay rabaan labada dhinac in loo dhexdhexaadiyo isla markaasina la dhiso kalsooni labada dhinac dhexmarta si kastaba ahaatee waa markii ugu horreysay ee wadahadaladani lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda waa wadanka Kenya iyadoo hore wadahadalo loogu qabtay wadamada Ingiriiska Turkiga Imaaraadka iyo waliba Jabuuti balse aan wax midho dhala wadahadaladaasi hore aan laga haynin Maxamed Cumar Daariq Star TV Hargeysa.